وفد بلاران او كسعد حكومات سوماليلاند دكتور ادنى ادن اسماعيل ملكي لها شركة اصل ميد برخة شبري الحصنية مسؤولين سري او كسعد هاي دردتيرا ياسر رسمية حرقة او قتر عسبتال كسنة اكسبشيالة هوسبتال او عسبتال عصري او شركة اصل ميد اي كير قلسي قدها مقالة عيري قابو وحان مناسبات بلاران الله قبت دافرك عسبتال كاسي كسو قيب قلم ارتشرف ادو تربضان ويسيقو شرع وقال ويا المضح دقامة دي هل دورك برشادة قيبه هيدا كلادوان حكومة سوماليلاند دكتور ادنى هي مضح شركة اصل ميد وارين مناسبة داسي وحكها لعبد الرحمن حسين دقالي وكترسن مسؤولين تسرسر عسبتال كاسناك سبشالتي وكور بحية عسبتال كان يسلو دبولي دونو باهيها بلشدا ما مولاهان سناك سبشالت عسبتال ان رنتي واحد نفرنا عسبتال كان سطحية طبانكي أبريل ان صفت أوبيني يربان نفرنا وحن نو شقين اني أو بي ديغا أو تبيشن كا وكان صعد كا وحن نو عرقنا يتطوب بغولي يتطوبات تنبيشن أو ككل يمي سول توقدر سرار سناك يا قايبه كميده بوتلان waxa ku tusaysaa baahida loo qaba inta ay leegtahay aan sanaa kaliya uma aanan adeegayn dad meelo kale oo durugsan ka yimina runtii markay maqleen isbitaalkan iyo tayadiisa way noo yimaadeen aad baan ugu faraxsanahay 25kii inaynu maanta furno isbitaalka sanaa specialty hospital oo aan la sugayay 3 sano u dambeeyay cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelintiisa aad bay ugu mahadsantahay waxay iguna dhinacooda halkaasii ka hadlay xubnaha tira badan oo isugu jira mas'uuliyiin boqorro salaadiin oo dhankooda soo dhaweeyay isbitaalkan oo ay sheegeen inay si weyn loogu baahnaa waxay noo soo kordhay adeegan caafimaadka haddana ku cusub oo ay noo fuliyeen partnerskan iska kaashaday Asli Maydi doktora iyo Helen Hands aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa gacma furan baan ku soo dhaweeyneynaa adeegiinana waa loo baahnaa adeegyada caafimaadka oo jiray unbay kaabaysaa dalay ka dhigo waxaan islahaa kulleyba marka isbitaalkan oo kala laydiin furo in badan baa laga maarmi doonaa dadkii dibadaha loo qaadi jiray ama meelaha laga geyn jiray hadii ay suuragal noqoto in baahida aynu u baahanahay oo dhan laga helo waana rajaynayaa insha Allah mustaqbalka soo socda inay noqon doonto inaan Turkiga cid la geyn ama Hindiya loo qaadin aynu halkan ka helo wixii looga baahnaa waxaynu leenahay ilaahay hayno aqbalo cusbitaalkii barakoobe ee tacabku inaga galay ee ninka odayga ee barxad iyo saaxiibadiisa ka galay inagana inaga galiye ilaahay hayno barakeeyo inaga iska leh reer gobol sanaag baale ma kala lihin waxaan leenahay cusbitaalkani intii uu furaayo haddii wax ka dhinnaayeen wax badan buu qabtay dadku aad bay uga faa'iideysteen gobolada kala laga yimi cidii macnaha had iyo jeer waa cusbitaal furan qofkii ama yimaada waxa loo sheegaa magaalada in cusbitaal cusub laga furay oo aad iyo aad tayadiisu u sarreyso oo dawadiisa dibadda looga keenay waxaan u leenahay cidii ka soo shaqeysay jasaalaakum khayr waxaan isleeyahay sheekadii loo oran jiray ciirgaabo waa lagu koraayo looma koro barxad baa beeniyay waxaan leeyahay horta ha loo duceeyo barxad dhaqtarkan maanta halkan xariga laga jarayo waa dhaqtaradii loo tagi jiray Turkiga iyo Hindiya iyo Malaysia lacagteena dhameeyay maanta isaga inoo suurageliyay in ceer gaabo laga dhiso oo uu ka shaqeynayo maanta qof waliba halka ay yimaado hawlihiisa loogu qabanayo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barxad Jibriil oo mashruucan si qalbi furan iyo jeeb furan u galay hawsha dhaqtarkan I would like to thank Del Toro, David Sterling, the entire team at Dr. Adnan Adan Ismail, Barxad Jibriil Hassan mulki laha shirkadda Asli Maydi iyo xubno ka socday hay'adda Rutera ayaa geestooda ka warbixiyay hanaankii dheeraa uu soo maray hirgalka mashruucani waxa maanta sharaf weyn ah gobolkii aan ku soo barbaaray ee abahay aadan dhaqtar ka shaqeynayay 2013kii 2013kii ee ahaa meeshii aan u ku indhisay in haddii Ilaahay idaayo inaan yoom ka ayaam isbitaal dhisi doono meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala niyadeyda iyo qalbigeyga ku beeray inay ahayd ceer gaabo Ilaahay igu simay ee igu soo celiyay anagoo badqaba igu soo celiyay si aan markhaati uga noqdo munaasabadan qaaliga ah Ilaahay igu soo waa mahadale waxaan leeyahay hooyooyin aynu ilaashano isbitaalka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya doktora hay'adaha iyo shirkadaha Jibriil Foundation Healing Hands
SANAG, Response Medical, Remote Medical Support, and all who have taken part in making this project a reality. Abu Dhabi, English Bankus of Barbara, Selakin, Mahmoud Raga, Shego, Odegaba, Hilan, Haris, Intas, Riga, Shikich, Erigab, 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 Senag, Senag. They were unfilly a burger in Middalkan. Hall can intellect Kalamuka Snip. Skadam, a doctor, Skadam, Doctor Hall can intellect Bakadison. Goloran, daughter, your healing hands. Berrigan, she's Kalagalai. She's going to Kalagalai, called Bankudari. Mark and Utah, the Mested. Waxaan ku wariyay wad dadkayga dadkayga maxaa la siinaya dadkayga maxaa la siinay waa kaas wiil la yaabeen oo dadkaaga arag muuheen baan ku raadeer waxaan keemi gobol qaarada afriko ugu busaarisad oo dalka uu Soomaali ugu busaarisad oo goonistaa ugu busaarisad oo gobolka ugu busaarisad war dadkayga maxaa lagu soo celinaya dadkayga maxaa lagu soo celinaya waa taa hormarkii ragii dhagax dhigan waa lagu kufay ragba meelaha ka qalqaylinay waxaan arabkiina lagu kufay arabkiina dheer baa lagu kufay these and gentlemen this hospital will become a beating heart in your community wuxuu noqonaya mid wadniina noqdo idinla shaqeeyo noqonaya we commit to be partnered with you through thick and thin waxaan noqonayna kuwa idinka idin kamid ah oo idinla shaqeeya up and down si kastaba idinla shaqeeyo ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadi barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan iyo Maray Ahmed Bacad qaranka Maxamuud Raago si wada jir ah u bogaadiyay waxqabadkan bilaaran ee shirkada aslimeed iyo hay'adaha shaqo wadaagta ay la leedahay ay hirgeliyeen waxaan mar ka hor u mahadnaqayaa Barxad Jibriil oo runtii hindisahan lahaa kana rumeyay hindisihiisi binaadku markuu wax wanaagsan qabto xaq wuxuu leeyahay in loo mahadnaqo laakiin inagu caado waxaynu leenahay in qofka waxa wanaagsan qaba qabanaya waxaan ku dhahday lugta la jiido waxaan bari dhahday samaqlay dad lahaa oo ku sheekeynayay isbitaalka anaga nalo soo dhiibay ahna ku soo wareejiyo dad maryac soo hor reemiyo hore waxaan la yaabay warba guriga ka dhigan lahayn ma yeesay xan lahayn xaqay ku xaynayaan marka lagu soo wareejiyo wa ayaan darooyinka jira waxaan leeyahay cusbitaalka waxa muhiim ah in la joogteeyo maamulkiisa iyo nadaafadiisa waxa kale oo mahad celinayna shirkada ama Jibriil Foundation ama Aslimaydi Barxad waxa loo baahan yahay sida hortayba laga wada dhawaajiyay Reer Soomaaliland in horta la isku dayda haboon oo horumarka iyo talagu tartabo sida wax loo horumarinayo dalka loo dhisay lagu tartabo Ilaahay ka abaal mariyo isagoo ganacsanaya ayaa wax halka horteena ku qiray maxaa ku dhaw waftiga kale socdaana umar khaati fureen markay ganacsigoodii u fushadeen inay inuu yiri war dalkayga iyo dadkaygi maxaa ku celiya taas ayaa waxa ay tahay mid aan marnaba runtii la iloobi karin Yunus Sheikh Ahmed Star TV Ayri Gabo Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland